qalab gana caafimaad oo ka kooban sariiro jooradiyaal, kombyuutaro dawooyin, iyo qalab xafiisyeed nuucnidiisa kala duwan leh ayaa taliska qaybta saddexaad ee Amison waxay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed. Agabkan caafimaad oo loogu talagalay in la dhigo isbitaalada degmooyinka iyo xafiisyada wasaaradda waxaa wareejinta agabkani goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Maxamed Cusmaan Jidow. Qaar ka mid ah agaasi muwaaxidyada wasaaradda iyo saraakiisha ciidanka oo ka tirsan Amison. Sarkaal u hadlay Amison ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin koonfur galbeed ayna ka caawinayaan dhanka caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo amniga, inta ay qayb ka yihiin howlgallada Amison ay u joogaan Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka koonfur galbeed Maxamed Cusmaan Jidow ayaa dhankiisa ka mahadceliyey qalabkan caafimaad ee wasaaraddu maanta ay ku wareejisay Amison, waxaana uu ballan qaaday in qalabkan caafimaad ka wasaarad ahaan ay gaarsiin doonaan goobihii loogu talagalay looguna adeegi doono shacabka reer koonfur galbeed. Sidoo taliyaha sheegay iyo wasaarado badan ay la shaqeeyaan, ciidamada Amison wax badan la qabteen, anaga wasaaradda caafimaad ahaan intaasoo jeer waxna siiyeen. Maanta waxaan joognaa in qalab caafimaad aan la wareegno. Insha allah qalabkan caafimaadka waxaan gaarsiin doonaa deegaanada koonfur galbeed, kii ma ahaana si beedhow ku hayno, si u dhaqsabeen aan ku gaarsiin doonaa deegaanada koonfur galbeed baahida caafimaad ka jirto oo sariiraha loogu baahan yahay iyo wixii kale baahi oo loo baahan yahay oo Amison aan qaadnay deegaanadaan gaarsiinaynaa. Waxaan mahadcelinaynaa garab istaagga la garab istaagin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee waxbarashada iyo biyaha dhammaantood. Waxaan mahadcelinaynaa anigoo wakiil ka ah wasiiradaas iyo madaxweynaha aleya oo mahadsan tihiin sida ay sheegeen. Waxa waaye Amison iyo kuwa Ethiopia iyo Soomaalia dad walaalo waaye, wada dhashay deegaan daris ah, isku deegaana baahideen iyo baahidooda isku mid waaye. Baahideen waa dhibeysaa, waa ognahay ciidamada Amison, Ethiopianka, ciidamada Ethiopia. Marka insha allah anagan awaalkeenoo galan maalin un waa gudi doonaa. Zakariya Xuseen Cabdizaki, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.